هور انت اينو تحانانو قده او قلين وحانكو حسوسين ايا اينو كو حيسنا ايا لكي سمانتا وحانكو وضا موقال كو حيسا قلين دونا اسمها موقال كيني وحالكو قابي مستقبالك خاصة لبادو كون يسودنك وقت قاسي فيروس داسون ايا دلي ان بدن او كمي ده دادكو كونو نولكا تقريبا لبا مليون او كلي ايا اها دادك كلي اي بد بادي زامنت فيروس كاسي او دي نمان بن آدم كهدو نولكو كونو وحي نقدين كو ان دولا لعان يدو ولي باي بربر سعوتو عرور تحدد داشا اني كو داشان عدور كدا عونكا دادكاني ان دولا ياشا سيد كلي اي وحكو dareeman ayaa ah urta iyo sidoo kale maqalka kuwaas oo hadda dadka badbaaday ka caawinay inay noolaadaan waqtigu waa uu socday dhamaan technology-yadu oo dhami ayaa shaqeyn weeday taasoo keentay in dadku ay u noolaadaan sidii u noolaayeen dadkii hore sababtaas ilaa ajalkeed dadku waxay noqdeen kuwo xoog badan oo quudkooda kasoo dhacsha keymaha kadib sheekada ayaa ugu aysa waqti haadirkani waxaan aragnaa magaalo lagu magacaabo Kanzo magaaladani waxaa ka talisa boqorad iyana magaceedii la yiraahdo Ken iyadu waa hoggaamiyaha ciidamada sixirka iyo sidoo kale kuwa kormeera magaalada oo dhami magaalada ay boqoradani ka taliso hareerihiisa oo dhami waxaa ka xiga biya xireen boqoraduna waa mid deyn leh waxayna u maleysa in qof kasta oo bini aadam ah uu wax arki karo uu ka hor imaanayo rabitaankooda waxayna isticmaashaa awooddeed oo si naxariis dara u disha qof kasta oo ka hor yimaada dabadeed waxaa la ina baraya qabiil kale oo lagu magacaabo Alkini qabiilkani waxay degnaayo dhul fidsan oo keemelay ah hoggaamiyaha qabiilkani waa nin dagaalyahan ah oo aan cabsan oo lagu magacaabo Baba xaaskiisa oo yana la oran jiray Magra waa mid foolanaysa waxaana caawinaysay duqoy ka tirsan qabiilka oo lagu magacaabo Baris Mahare waxay la oynaysay xanuun aad u tiro badan iyadoo caawimo u dalbanaysa ninkeeda laakiin ninkeedu waxa uu soo qabanayaa shaqo muhiim ah waayo waxa uu ka mid yahay dadka ugu sareeya qabiilka waxaana ku dhow inay soo weeraraan boqoradii saxirada dhammaan qabiilkii oo dhami ayuu diyaariyay si ay naftood ugu huraan xaasaskooda iyo inay difaacdaan dhulkooda haweeney ka tirsan qabiilka oo khibrad u leh saadaalinta ayaa u sheegtay ilaa 200 oo askari inay u soo socdaan dhankooda oo ay ku wargelisay inay weliba ku hubaysan yihiin hub khatar ah Baba waxa uu ku dhawaaqay inuu markaas ilaalin doona qabiilkiisa isagoo qof kasta dhiirigeliyay isla markiiba waxaa la garaacay boomka taasoo qof kasta uu u diyaar garoobay dagaalka dhinaca kale taliyaha ciidamadani hoggaaminaya waa nin lagu magacaabo Tamakti waxa uuna watay nin kale oo la oran jiray Baxi kani waxa uu ka tirsan yahay qabiilka Alkini laakiinse waxa uu khilaaf kala dhexeeyaa Baba waxaan ogaaneynaa inuu jawaajis yahay isagoo cadowga ka caawinaya daldaloolada uu leeyahay Baba Baxi waxa uu qaad in xaaska Baba ee Magra aysan ahayn haweeney caadi ah isagoo u sheegay jiilaalkii hore ayay qabiilka u timid waxayna ahayd mid xaamil ah oo dhaawac badani ku yaalo markii dhibaatooyinkeedii ay sheegtay Baba ayaa ka dhigtay xaaskiisa waxa uu go'aansaday inuu sidoo kale la koriyo ilmaheeda ilaa waqtigaasi waxay la nooleed qabiilka laakiinse Baxi waxaan ogaaneynaa inuusan jecleyn Baba waxa uuna markaasi jeneraalkii siinaya katiinad uu ku yaalo ninkii hore u qeybay xaaska hadder ee Magra isla markii uu jeneraalkii uu taabtayna naxdin darteedii waa uu barafoobay katiinada waxaa ku yaala magac la yiraahdo Jarlameral qofka magaca katiinada ku yaala waa qofka keliya ee guudka dhulka ku sugan kaasoo wax arki kara jeneraalkuna waxa uu muddo sanado badan uu ka shaqeynayay sidii uu ku dili lahaa ninkaasi sababtoo ah boqoradda ayaa amar ku bixisay halka dhinaca kalena Magra ayaa isla markiiba foolatay jeneraalkii aad ayuu ugu farxay maadaama had u malee in yoolkiisa uu soo dhawaaday waxa uuna Baxi uu ka codsaday inuu u muujiyo tallaabooyin qaybta amniga ah Magrana isla markii cunugii ugu horreeyay ayaa ka soo baxay laakiin sakii dambe ayay aad ugu dhibtootay ilaa markii dambe Baris ay caawisay waxayna halkii ku dhashay Wiilya Gabaara dhinaca ay soo diinta keenta gidaar dhagax ah ayay dhiseen si ay qabiilkan iskaga ilaaliyaan cadawga laakiin Baba ayaa horey qorshe u diyaariyay dhammaan dhagaxyadii waaweynaa oo dhami ayuu ku sii daayay halkaasi burbur aad u badan ayaa ku dheentay kala bar askarta ka mid ah ayaana meesha ku baaba'day Baba markaasi waxa uu dareemay in barka kale ee ciidanka ay joogaan Janka Webiga
kuwaas oo ay rabaan inay waliba ay weeraraan marka ay duufaantu ay bilaabato qabiilkuna waxay haystaan saacad yar oo ay isku diyaarin karaan si ay meeshan uga baxsadaan dib ayay deegaankood ugu soo laabteen si alaabtood u urursadaan baba ayaana la kulmay markii uu mushay xaaskiisa waxa uuna u walwalay mustaqbalka caruurtani dhammaan dadka oo dhami ayaa isu soo ururiyay si uga fogaado in khasaare nafeed ay la kulmaan qabiilkani kadib baris ayaa waxay soo jeedinaysaa inay u cararaan dhinaca iyo buundo sir ah dadka intiisay badan halkaasi ma garanayaan qof kasta waa uu ogolaaday oo ay u sheegtay in iyadu u qabanayso hoggaanka markii in badan oo dadka ka mid ay buundada ka gudbeen jeneraalkii ciidankiisi ayaa sidoo kale deegaanka soo galay khaasatan waxay yimaadeen meeshii ay ka raacayeen buundada jeneraalkiina waxa uu dareemay in buundo qorsoodi ay dadka marayaan marka baaks ayuu ka daba diray si uu xanta ugu soo ogaado baaba ayaa ahaa qofkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka baxa waxa uuna isku dayay inuu buundada uu jaro laakiinse midka kale intuu uusan jarinba isla markiiba waxa uu qeyliyey baaksi maadaama uu qabiilkoodii ka tirsan yahayna sidii ayuu ugu ogolaaday inuu ku soo biiro baabana waxa uu bilaabay inuu markiiba dariiqa meesha ku xiro qabiilkii hadda waa ay carareen jeneraalkiina mishinkaasi waa uu ku soo fashilmay gorgorkii ee boqoradda lahayd ayaa u keenay fariinta guuldarada boqoraddii ayaa aadaysa macbad waxayna golihii u sheegtay fariinta loo keenay waxaa soo baxday in ninka indhaha le ee jarmeeral uu horey u dilay walaasha boqoradda waqti dheer ka hor waana sababtay uu rabto in ninkaasi ay disho wax kasta oo ku kaca waxaa intaa dheer dadkani waxay sidoo kale aaminsan yihiin qofka indhaha le inuusan ahayn qof saxaan boqoradduna waxay dirtaa ciidamo kale si loo caawiyo askartaasi kale ilaa markii dambe qabiilkii ay bilaabeen inay meel iskaga nastaan magra ayaa qof walba wax uga sheegtay ninkeedii hore ee jarmeraal waxayna rabtaa inay markaasi barax tirto xanta isla wareegayaan dadka deegaanka waxay sheegtay ninkaasi waxa uu ahaa nin indhale laakiinse ma ahayn nin xoon isagoo sheegay ninkaasi waxa uu aaminsanaa in aragtidu ay ka caawinayso in dunidu ay hadda noqoto meel wanaagsan waxaa kale oo ay magra uga warantay meel nabdoon oo ku taalla bartamaha buuraha oo aan weligeed horey loo helin magra ayaana go'aansatay in qabiilkan ay hadda u kaxayso meeshaasi si halkaasi loo dego baaba ayaa ahaa mid ka waday labada caruur ee mataanaha ah iyadoo aan sidoo kale ogaanin in caruurtan ay barakeysan yihiin waxayna ahaayeen kuwo indhahoodii wax ku arki karaa kadib baaba ayaa keenta soo galay si uu caruurtani cunto ugu raadiyo si lama filaana dhawaaq qorso ayuu maqlay waxa uuna u diyaar garoobay inuu ugaarsado isagoo la halgeemayana si lama filaana qof ayaa fallaar ugu dilay waxa uuna garowshaday in qofkan uusan cid kale ahayn balse uu yahay qof wax arki kara qofkaasi jarmareel la turkiisii ayuuna ahaa waxa uuna ku farxasay in caruurtiisi ay hadda ku jiraan gacan badbaado leh markaasi fariin ayuu baaba u reebay waxa uuna u sheegay sanduuq uu ku heli karo meel biyo dhac ah oo iyaga u dhow waxa uu sidoo kale baaba u dhiibay furaha sanduuqaas oo u sheegay in sanduuqaasi hadiyad ahaan u siiyo caruurtiisa waxa uu faray in weelka loo baxsho koofun halka gabadhana haniwa laakiinse isagoo aan sheegin sanduuqaas wax ku jira ayuu meesha ka cararay khaa'inkii baaks ayaa sidoo kale ku jiray keentani maadaama uu rabo inuu dabagal ku sameeyo baaba baaks waxa uu maqlay baaba oo ku qeylinaya magaca jarmeraal waxa uuna bilaabay inuu ka shakiyo isagoo si khaldan u fahmay waxa uuna u tegay gabar in aftigiisa baaks waxaan ogaanaynaa in waaridkiisi lagu dilay ciqaab uu ku xukumay baaba waxayna markaasi shaqaalaysteen gabar lagu magacaabo shaadho si u ogaadaan waxa dhacaya shaadho waa xubin qabiilka ka tirsan oo ku caan ah inaan la arki karin iyadoo aysan xitaa qabiilku aysan dareemi karin amaba aysan urin karin habeennimadii markii la gaaray magra baaba iyo sidoo kale baris ayaa waxay fureen sanduuqii oo u soo dhiibay jarmeraal sanduuqaas gudihiisa buugaag badan ayaa ku jiray si loogu talagalay inay caruurtani wax akhriyaan kooxduna waxay hadda garwaaqsadeen in caruurtu ay wax arki karaan laakiinse waxay markaasi go'aansadeen in arrinkani ay sir u ahaato baris waxay saadaalisay in markaasi buugaagtani ka kooban yihiin aqoonta ku saabsan dadkii hore iyo sidoo kale tiknolojiyadooda markii caruurtu u diyaar garoobaanna waxay geli doonaan safar ay ku dhisiyaan nidaam cusub oo caalami ah magra fikraddaasi aad ayay uga soo horjeeda waxayna ku amartay in sanduuq
qani lagu aaso meel ka baxsan tuulada isla markaasi Paris waxay dareentay in iyaga la basaasiyo oo ay joojisay wada hadalka dibadana Shadow ayaa Bax u sheegtay warbeen iyadoo Wolf u sheegtay in baba caruurtiisu kula ciyaarayay gudaha halka dhinaca kale generalkii ciidamadiisa ayaa waxay sameeyeen wax kasto ay ku awoodaan si ay u raadiyaan qabiilkaasi waxay gubeen qabaailo yaryar oo keemahan iska dilan oo ay tiro badan ka dileen waxina wax ka weydiyeen arinka ku saabsan Magra si kastaba xitaa sanado badan oo ay raadinayaan ilaaha dirkuma aysan guuleysan inay iyaga helaan dhanka ay magaaladii biixireenka ku taalay boqoradii waxaa lagu soo wargeliyay in markaasi dadku ay kugu mucaaridsan yihiin waayo dadka boqortooyadaani iyagda kuma qanacsana xukunkeeda xaaladda biixireenka ayaa sidoo kale sii yaraanaysay dadkii fikir badan ayay ku reebtay maalintaas kadibna boqoradu waxay dishaa xubnaha golaha iyadoo kala laadisay saqaf aad u dheer oo halkaas ku guftay dabadeed waxa ka soo wareegtay ilaa hadir in qabiilkaani aan la helin muddo 3 sano ah kokoon iyo haniwa sidoo kale waa ay korin laakiin waxay iska dhigeen dad amoolayaal sida qabiilkan oo kale dadka sida qabiilkan ayaa u dhaqmayeen ugu dambeyntii 12 sano ayaa ilaaha ka soo wareegtay arurtiina Paris ayaa bilowday inay barto buugaagta iyadoo waxay rabtay in amarka generalka ay qaadato laakiin Margaret wali waa ay ka soo horjeedaa waxayna doonaysaa in arurteedu ku noolaadaan nolol caadi ah oo farxad leh oo aan lahayn wax dagaal ah Parisna waa ay fahantay walaaceeda waa ayna ogtahay dareenka hooyanimo sida darted habeenkii ayay si qarsoodi arurti u bilowday in aqalkeedii u siisa buugaagta ay hore uga tagay aabahood markii hore waa ay diideen oo ay u carareen dhinacaaya hooyadood laakiin muddo kadib mowduuca ayay kala hadashay oo ay ku guuleysteen inay akhriyaan buugaagta baba ayaa maqlay dhawaaq ay sameeyeen laakiin waxa uu ogolaaday inay wax akhriyaan isagoo markaasi bilaabay inuu xaaskiisa arinkaasi kala hadlo bilihii la soo dhaafay Paris ayaa caruurta buugaagta u qarinaysa waxayna ahayd mid baraysa alifbeetka si ay markaas u fahmaan waxa ku qoran buugaagtani awooda akhriska iyo sidoo kale suugaanta caruurtani ayaa hadda korodhay dhinaca generalkiina muddo sanada si xun ayuu ugu guuldareystay inuu qabiilkaasi helo meeshii xitaa ay qabiilku mareen xitaa waxa uu ka dhisay buundo aad u fiican markaasi boqoradu ayuu dib ugu soo laabtay oo u jilba joogsaday waxa uuna u sheegay inuu haddii arkeenay boqol faras iyo sidoo kale dhowr kiilo oo cunto ah laakiinse arrinkii ugu muhiimsana ayaa inuu hadda ku soo guuldareystay inuu hal qof uu soo qabto waxa uuna laakiinse diyaar hadda u yahay inuu waajo ciwaaqibta ay ku xukunto boqoradani rabitaankii ugu dambeysay boqoradii ayaa siisay amarka kala dambeysta ah waxaana markaasi loo keenay dhalo ay ku taalo fariimo qoraal ah isla markiiba hadda waa la ogaaday inuusan cid kale soo dirin balse uu soo diray Baxi hadda uu weliba laga war helay halka ay ku sugan yihiin caruurtaasi dhinaca kalena Hawa iyo Kuwin labadi walaal oo keenta jooga ayaa guux maqlay qof kasta ayaana la iskugu yeeray si loo shiro duqdi qabiilka ayaa sheegtay in tirada qabiilku ay hadda ay yartahay waxaana la rabaa in dadku ay hadda tarmaan Paris ayaana soo jeedisay si ay u tarmaan waa inay la falgalaan qabiilada kale laakiin sabab arrinkaas oo ka soo horjeesaday isagoo u sheegay inay qarsoodidu fiican tahay si kastaba ahaatee dadkii tuulada oo dhami waxay ku waafaqeen fikirka Paris ma haystaan ikhtiyaar kale oo ah inay markaasi qabiilkan ay la falgalaan qabaa'ilada kale markaasi baba ayaa caruurtiisa ka codsaday inay gurigani joogaan oo aysan u soo bixin tuulooyinka kale kadib baba ayaa magaraayay dad yar oo tuulada ka mid ah ayaa habeenkii waxay iska joogeen halkaasi halka dad badan ay u bixin tuulada iyagoo mucooda ah halkaasi laakiinse waxay ka maxeen fiicil argagaxa markaa wadaadadu ayaa waxay markaa dad ku eedeeyeen inay wax arki karaan sababtaasi la ajligeed waxaa la bilaabay in dadkaasi dab la qabadsiiyo kokun markaan xadin dartid meeshii ayuu ka soo fogaaday isagoo aysan wali boqofna u jeedin laakiin meeshii ba qolya ganacsata ayaa arkay way bilaabeen inay adoon ahaan weelkan u afduutaan koko kaliya ma ahayn dadka halkaasii lagu qafaashay caruur badan ayay sidoo kale qabiilkaasi soo afduuteen ani waa markii subaxdii soo kacday waxay ogaateen walaalkeedu uu maqan yahay si degdeg ah ayayna odaygii ugu yeertay waxayna bilaabeen inay raadiyaan iyagoo markaasii soo daba galay meeshii xali ku dambeeyay halka dhinaca
kalena koonku iyo caruur kale oo badan ayaa la soo qafashay iyagoo waliba la keenay magaalo kale saacad ka dibna dhismo ayaa la keenay oo la bilaabay in afka laga xiro kooxdiina keenta ayay soo galeen oo ay meesha dabshid ku arkeen waxayna garowshadeen in qolya ganacsata uu hore u afduubteen wiilkooda laakiin markaas gabadha ayaa wax arkeysay waxayna meesha ku aragtay calaamad qoraal ah oo uu walaalkeed u reebay waxayna u sheegtay waa inaan raacnaa calaamadani markii hani waa ay qof walba calaamada u sheegtay magra waa ay ka naxday waxayna weydiisay sida ay ku akhrisay iyadoo hadda ogaatay caruurteedii ay yaqaaneen sida wax loo akhriyo waayo iyadoo way ka soo horjeesatay in wadadaasi la raaco waxayna qorsheynaysay caruurteedii ay si nabad ah u noolaadaan mustaqbalka magra waxay markaasi ka carootay in amarkeedii aan la qaadan kooxdiina waxay soo raaceen calaamadii ilaa markii dambe ay soo gaareen dhismaha lagu adoonsanayo baba ayaa qof walba u sheegay inuu dibadda joogo oo uu keligii soo badbaadinayo hani waawo ay kula dooday laakiinse baba ma uu rabo inay gabadhiisa aragto siduu cadowga u laynayo kadibna waardiyoogu horey ayuu gadaalka yimid si u geeyo meesha caruurtani lagu adoonsanayo koonkur oo wax arkayay ayaa arkay aabbihiisi oo hadda gudaha soo galay oo bilaabay inuu u baaqo baba markuu maqlayba meesha ilaalo badan ayaa joogta oo bilaabay inuu dhammaantoodii la wada dagaalamo ilaa markii dambe isaga iyo hogaamiyihii ay keligood isku soo hareen kadibna waxa uu bilaabay inuu hogaamiyaha dhaawaco oo uu bilaabay in seeftiisi uu ka geliyo afka sida ayuuna kookun ku soo badbaadiyey isna waxa uu markiiba la kulmay hooyadii oo uu isku duubay markii ay tuulada soo gaareen caruurtii waxay bilaabeen inay raalli geliyaan hooyadooda waxayna markaas hooyadood u sheegeen inay u baahayeen inay u safraan meel aad u fog sida ku xusan buugga laakiinse magra si shucuur leh ayaa caruurteedii laabta u gelisay waa ayna ka ogolaatay baba ayaana dibadda u soo baxay markiiba waxa uu maqlay cidayeyda waa uuna gartay in haddeer ay dhankoodii cadow ku soo waajahan yahay kadib waxaan aragnaa ciidamadii jeneraalka oo sidoo kale soo gaaray tuulada islamar ahaanta magrana waxay soo saartay boorse aad u yaar boorsadani oo muhiim u ah caruurteedii laakiinse kahor inta aysan u dhiibin warka xanta ayaa ku faafay qabiilka bags ayaana bilaabay in dadka qabiilku u sheego in magra cadowga loo dhiibo si iyagay u badbaadiyaan naftooda koonkun arrinkaasi waa uu ka xanaaqay waxa uuna bilaabay inuu markaa mindi ku qabto markaasi koonkun iyo qoyskiisi waxay maareeyeen inay meesha ay ka cararaan waxaana bilowday inay shaadhow ay soo raacdo si ay iyana ugu biirto safarka markii qoys ka soo fogaadeen dadkii tuulada haniwaa waxay sheegtay in ninkani la dilo maadaama uu yahay mid namiimiye ah laakiinse koonkun ayaa u ogolaaday inuu hadda iska fasaxo kadib markii uu qof kastaa meesha ka cararay bags ayaa dib ugu soo laabtay tuulada halkaasi ciidamada ayaa waxay bilaabeen in dadkii ay meesha ku wada qabsadaan halka baba iyo qoyskiina ilaa markii dambe ay soo gaareen jaanka webiga baba doon uu horey u diyaarsaday ayay bilaabeen inay haddeer ay raacaan dhammaantoodii doontani sidoo kale cadowga ayaa yimaaday jaanka webiga jeneraalkiina waxa uu ku dhawaaqay noloshiisi oo dhammi uu ku qaatay raadinta caruurta jarmeraal hadda waa markii ugu dhowdahay waxauna sidoo kale ku hanjabay inuu dili doono dhammaan dadka tuulada haddii ay dagaal isku diyaariyaan amaba ay diidaan amarkiisa askartii waxay maqleen dhawaaqa doonta oo ay bilaabeen in iyaguna ay soo galaan biyaha isla markiiba mid askarta ka mida ayuu markaasi baaba dilay dhammaantoodii waxay garwaaqsadeen inaysan ka fogeen oo ay bilaabeen inay soo weeraraan caruurtana wax arkayay wiilkii koonkin ayaa bilaabay inuu markaa fallaar ku rido ninka wariifka ah taasoo markaasi u sahlaysa in dhammaantoodii ay si nabad ah uga badbaadaan cadowga qoyskani intay safarka ku jireen khariiradii jarmeel ayay la soo baxeen halkaasi laba ikhtiyaar oo keliya ayay ku haystaan waa inay maraan dhinacaaya webiga amaba sidoo kale waa inay maraan waddo kale oo ku taalla keynta oo aan u muuqan inay tahay mid ammaan ah ku laabo dhinacaaya boqortooyada boqoradii waxay ogaatay in baba iyo qoyskiisi ay hadda mar kale baxsadeen xubnihii golahana waxay ka codsadeen inay markaasi xoogga ay saarto boqortooyada sababto iyada waxaa la rabaa in markaasi dadkeedii ay si fiican u daryeesho halkani waxaa laynoo dahqaadiya in sidoo kale boqorad ay waagii hore jaceyl badani u qabto jarmeraal waqhti dheer kahor ayaana ka soo wareegatay laakiinse ilaa haddeer isagii dib uguma soo laabaan dadkiina hantidoodii ayay waayeen oo ay bilaabeen inay boqoradda canaantaan boqoradda ayaa si lama filaana shirkaasi iskaga soo baxday waqhtigii dambena baba iyo qoyskiisa ayaa keynta iskaga naasay subaxdii markay kaceenna alaabtoodii waa ay ka maqan tahay halka kalena boqoradda ayaa loo sheegay in dadkeedu ay hadda aad u mudaharaysan yihiin iyadoo hadda loogu talagalay in kursiga boqortooyada laga qaado laakiinse hubaal markaasi haddii xukunka laga qaado iyadoo waa la ciqaabi doonaa boqoradda ayaa go'aansatay
إني سو أفجرت نمان دتك كنوا البقرتو يدا كليقد أيان وقانس تيني هاد النكاس أي راسته وحين بلود إني فرفرتو نمان بيحرنكا سيد مركز يوجد على قش إن دتك نودن تان تعدد عذاب مرك أي جد أي سو كحيس تي يسدو كله جبر كلو عاوية أو أي بلابين إني إسكجت جان بقرتو يدا نمان دتك نتعدد كأيال وقصو فري هل كأيان بقرتو يدا ودمي دتك يدي كل ما دين